saacadda ama goor sheegtu waa 10:00 habeenimo waxa aan ku suganahay ama goobtan iga dambeeya ay tahay meel laga soo saaray hadda ilmo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Maxamed waxa uu ahaa cunug 12 sano jira oo la nool xaaladda loo yaqaan autistic ama mangaar waxa uu ku nafwaayay biyahan iga dambeeya waxana hadda qaaday booliska xaafadda aanu ku suganahay ee Ireenbareeri inkasta oo la xasuusto inay sanadkan gudihiisa ay tahay markii labaad ee ilmo Soomaaliyeed uu ku nafwaayo biyo ilmahaasi oo la nool xaaladda autistic tanina waa dhacdadii labaad ee u eeg isla dhacdadaasi oo iyaduna dhacday caawa magribkii laguna raadiyay ilmahan xitaa diyaaradda loo yaqaan helicopterka waxaan wareysi kooban la yeelan doonaa habkii uu Maxamed u lumay iyo xilligii la waayayba dadweyne ku sugan goobtan hadda sida loo sheegay xilligii magribkii Maxamed 12 jir buu ahaa ilaahayna ha u naxariisto sabar ilaah sabar iimaan ilaah subhanahu wa ta'ala siyo reerkaas waxa la waayay guriga laga waayay markii booliska la wacay abaar bay raadinayeen helicopter bay u yeereen adoo meelahan ka raadinayeen kastoo reerku iyo dadka badan ee meeshan degan ay aad iyo aad uga cabanayeen balliga naga dambeeya oo ay islahaayeen xaggana laga yaabaa inuu ku dhacay markii ugu dambeysana laga helay waa markii labaad isla sanadkan aynu ku guda jirno ay dhacdada nooceedan oo kale ahay inagu soo noqnoqoto bulshada Soomaaliyeed ee caruurta autistic la nool haysta inaynu ka helno balliyo ama leegaga ku yaala magaalada dhacdadan oo kale maxaad odhan kartaa sabab ayay u tahay hal dhacdo haday dhacdo sanado badan taasaa nagu filan laakiin si inay laba dhacaan weliba muddo bilooyin dhexdoodii aad iyo aad bay runtii jaaliyadda waan dareemayaa maanta caawo ay warku gaari doono waxaan dhihi karaa horta awalan dhibaatada autismka oo reerooyin badan ay runtii ay mar walba ka hadlaan waa dhibaato bulshadeena ku jirta ciyaal badan baa leena autism leh qoysas badan dhibaatooyinkuna way kala badan yihiin reeruhu dhibaatooyin badan bay ku haysteen ciyaalkaas gaar ahaan waxay u baahan yihiin runtii caawin lahaa ciyaalka marka dhibaatooyinkan kale oo kalena dhici kara ee ciyaalku inay maaragtay ku geeriyoodaan dhibsidan oo kalena waa wax dhici kara laakiinse loo baahan yahay runtii in bulshada oo inagu ku bilaabayno laakiinse runtiina degmadan degana Minnesota si gaara loo baahan yahay in wixii aan ku caawin karnay reerahaas in lagu dadaalo hadda muddadiina soo dhaaftay 3 bilood waan arkay dhaqdhaqaaqyo badan la sameeyay laakiin waxaan dareemayaa in dhaqdhaqaaqyadaas loo baahan yahay in wax badan lagu daro maxaad kula talinaysaa waalidka haysta caruur la nool xaaladan autistic oo ilaalo gaar ah u baahan awl waxaan la talin lahaa waalidiintaas iyaga hadda og sida ugu fiican ciyaalkooda nabadooda ku hayaan laakiinse waxyaabo badan ma ka maqan oo aan dhihi karno waxaan u baahannahay dadka ma aragtay cilmi gaar u leh arrimahan sidii loo badbaadin lahaa inaan ka faa'iidaysano hadba haday noqoto technological waxyaabo oo technology ah la isticmaali karo iyo weliba waalidiintu waxyaabo badan xitaa ay ka hadleen waxa weeye meelahay degan yihiin oo mar inta badan aanan siinayn waalidka sidii reerkii hore kale wax iyagu iskaga taxadiraan ama albaabada ku qabsadaan oo ay ku haystaan albaabka si iska celin lahaayeen ama waxyaabo badan oo ka iman kara guriga ay degan yihiin marka taasina waxay u baahan yihiin taakulo iyo caawimaan ka iman karta bulshada magaalada ay degan yihiin degmada countiga ay degan yihiin iyo state ka Minnesota taasina waxaan u baahanahay tallaabooyin waaweyn baan u baahanahay sababta waxa weeye inagu ciyaalkeena iyo ubadkeena dhibaatooyin kala jira yacni maaragtay dhinaca maalgelinta dhinaca guryaha dhinaca shaqooyinka marka dhibaato badan baan leenahay tanna waxay sii noqonaysaa culays aad iyo aad zaa'id u ah reerka ku ah laakiin insha allah inaan hadda aan dhaqaaqno oo kulligeen wada dhaqaaqnaa loo baahan yahay haatan isagana waxa ila jooga oo aan doonayaa dhacdada inaan wareysi yar oo kooban oo ku saabsan way ka qaado ama dhowr su-aalood ka weydiiyo cismaan oo ah mid ka mid ah bulshada ugu firfircoon magaaladeenna cismaan dhacdadan sidee u dhacday dhacdadan horta waxay u dhacday wiilka waxaa la waayay waqtigii markii maqribka ahayd marka anaga waqtigan waayay waana 2 saac kadib aan imaanay meesha markii naloo sheegay aan imaanay meesha mugdi ahayd booliiskana way raadinayeen meeshaana horta xaafadaana biyaha meel kasta 3 dhinac kasta wareegsan hadda xaafadan Soomaali oo badan 190 degan marka meeshaana biyaha hadda laga helo waa biyaha naga dameeyay waayay meesha oo ugu dhoweyd
cunugana waa cunug xamsan buu ahaa allah u naxariisay saqiir buu ahaa 11 jir aamiin marka ilmaha xamsanna way jecel yihiin biyaha oo hadda san ognahay oo macnaha badan ay ku qararaan biyaha marka familka hada caawa baan la joognay meesha hadda la qaaday wiilki xagaa la geeyay qolada medicalka qaadeen marka hadda biyaha soo bixiyeen biyahaana ma aragtay ma aha biyo oo nadiif ma ahan marka waxay dhahayaan wajigiisa waa isbedelay هذا ولي حتى ما مظلمة تصير مركا سلوك هذا أنا يجا ماركتي كل وان تصدونان لكن هي باران ويا قل قل ده عاف ماتك تلعب إنه عيا يي بولس كقاعدين مركي للس عدسي إن لو عيا محمد تلعب هذا الساعة أنا نور شجعين إنك استو أنا حوا إنك استو ماركتي أنا هرسع كبعد يا الله وسعوني مد مركو حوا يصير نور شجعين أديك أركوبتر ويا كينين ويا بحافظان ويا بارين حافظها الباب الفرنايان وكل جن أو إيريا اللي تجيني هاي ويا وذا قلين marka diyaaradna way keenayeen qolada oo maxaal dhaha state and turbiska oo ama maxaal dhaha waxay u qacdeen state ka u qacdeen marka waxay u keenayeen in lagu baaray helicopter lagu baaray kadibna uu dhameyntii waxa la keenay meesha biya waxa la galiyay oo lagu ogaaday wiilka lagu soo helay waxa la galiyay ashu waxa la galiyay waxa qalab la galiyay qalabkaasna waxa iska lahaan bin county marka xogaa waqti ku qaadato taas ay ku soo ogaadeen maarad inuu ku jiro meesha ku soo heleen ee waxaan ognahay in bulshada Soomaaliyeed ee gobolkeena Minnesota ku nool ee ay number 1 ka yihiin xaafadaha ama faamiliyada haysta caruurta la nool xaaladda autistiga ama maangaarnimada ee waalidiin badan ayaa iyagu laftigoodu damqanaya ama caloosha huraysa ah maadaama ay arkaan dhacdooyinka noocan oo kale ah ee sanad gudihii lama dhacdo ayaynu marayna ee maxaad waalidka fariin u direysa ama baad si guud bulshadeena ee gaarsiinaysa horta waalidkaas fariinta horeysa horta u diray waxa waa horta waa qadar Ilaahay ee familyada oo maaragtay ee ilmaha xanuunsan maaragtay ee ama baahida gaarka qaba Ilaahay siiyay marka horta Ilaahay horta u fudeeyo oo mid u horeysa midda labaad aan ku diray waxa waaye ee familyada waxaa jira waxyaalo iyo maaragtay galaasiyo ama iswiimin ilmaha hatta haday xanuunsiyahan iswiimin ay baran karaan marka macluumaadkaas in looga faa'iideeyo hadda ay soo jeelaan sheegayo karana waxa waaye maaragtay in dadkii dhaqdhaqaaq uu jiraa laakiin dhaqdhaqaaq in la jibaaro hadda waxyaala dhibka weyn waxa waaye hadda hooyadaas oo kale waxa laga yaabaa ilmo badan inay haysato badanaa maxaa la dhahaa waxaan rabaa inaan also kaga faa'iideysto aabayaasha kale in maaragtay ilmihii ka warqabaan oo la joogaan oo maaragtay haddii qofkii shaqo isku qasbin in maaragtay ilmihii ay hadda maalin dhaweeyta xaflad waxaan joogay oo looga hadlayay ilmaha xanuunkan qaba ama maangaarka waxyaalaha u badnaa waxay ahayd macnaha ilmahan qofka haysto inuu laba jibaar ama ahna saddex jibaar toban jibaar ay shaqadu tahay marka hal qof ma qaban karo waaridkii marka in la iscaawiyo taas waa mid la isku samro midda ugu dambeysana waxa waaye in maaragtay dhaqdhaqaaqaasa la sii adkeeyo oo si xal lagu heli lahaa oo loola shaqeyn lahaa state-ka iyo county-ga iyo city-ga in loo helo hadii lahayd haatan waxaan ku suganahay goobta ay dhacdadu ka dhacday waxaana ila joogta sahre aade sahre ay waxaan ku weydiin doonaa caawimada goonidaaye aynu leenahay ha helaan caruurta autistiga waxay noqon kartaa faris waxa weyn swimming lessons in ilmaha uu helo haduu at least ku dhaco qadartu way dhacaysaa inuu ilmahan at least badbaadi karo uu badbaadi karo because way leeyihiin maxaa kale laga caawin karaa caruurta xaaladaasi ku nool in la baro environment-ka la baro in banaanka loo kaxayn karo in ay socon karaan inay soo noqon karaan shib baa jira loo geliyo ilmaha ajnabiga wataan maxaa ka dhiga ilmo soomaaliyeed inuu biyo ku dhaco badbaadi waayo taa in la isweydiiyo waay bayn maxay tahay fariinta aad u direyso bulshada soomaalida ee ku hawlan wax ka qabtaan xaaladan autistiga ama caruurta maangaarka hadday tahay santarada iyo hadday tahay waalidkaba waalidka ma haystaan waxaa ka maqan knowledge-kii bayna haysanin already ilmo hooyo haysata especially culays ku filan already way haysataa laakiin dadkii dowladda resource-kii ka soo qaatay inay si daacad ugu sameeyaan hawshii ay u soo qaateen maahan in meel la geeyo un oo lagu hayo un sida daycare tacal maahan is not a daycare daycare ku xitaa wuxuu leeyahay in banaanka la saaro oo la ciyaarsiyo oo gudaha la soo geliyo oo la wareejiyo waa qolada yaro intan leeg weeyaan waxa lagu hayo xitaa markaad adiga gashid maskaxdaadu kuma siinayso ma intana autism center no ma haystaan ilmaha maaha in gudaha lagu hayo already guryahoogii bay ku soo daaleen in guriga uu lagu hayo hadday center aadaan waa in environment-ka ilmuhu u bixi karo uu soo ciyaari karo
وصالو غين كرا أوقفكو أو برا بنانك إنه أنتو آدي سجى كل جيس إنه جريجو كسر نقطة سب كل شيء وقمن نقطة وقمن نقطة because إلما هكال أجنبي جبدي جوجو ويسيد دايان ضد بدنه وحنا قانا إلما هو جيوجا براي أنت ما أنت أفريستان أيدها أرض هالكاتك ما نحلو ما نمحي هذين هذا الملح لكن والله براي سيدي وحلو براي وأنكو أي نو وحها خلدن وحها خلدن إلها جا جوا صنعت قصة إلما إلما قصة وقعة ما هي بيو